hay'adda samafalka Keer ayaa deeq booyada biyaha oo ka kooban 200 booyadood ku wareejisay guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Soomaaliland waxana munaasabadii deeqdan booyada biyaha lagu wareejinayay goob joogayaalka ahaa Barasaabka gobolka Sanaag maayirka degmada Ceergaab guddiyada heer qaran iyo heer gobol ee gurmadka abaaraha Soomaaliland xildhibaano iyo mas'uuliyiinta hay'adda Keer horeyna waxa halkaas ka hadlay Muqtar Cumar Muumin madaxa xafiiska hay'adda Keer ee gobolka Sanaag xaflad aan hay'adda Keer ugu tala gashay inay ku wareejiso guddida abaaraha ee heer gobol iyo heer qaran 200 booyadood waxaan ugu tala galnay inaan kaga qayb qaadano abaaraha baahsan ee gobollada bariga ka jira 200 booyadood ayaan ku wareejinaynaa guddida Sheikh Maxamed Cali Aadan oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran iyo Jamaal Haaji Dhuluc oo ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Sanaag ayaa iyaguna halkaas ka hadlay inaan kala wareegno hay'adda Keer 200 booyadood oo ay ku tala gashay degmada Ceergaab iyagoo runtii bixiyay biyo fara badan oo hore oo ilaa 500 meelaha gaadhaya waxa weeyaan runtii aad baan u mahadnaqaynaa dadaalka faraha badan ee ay ku jiraan dhibaatada ka jirta gobolka guud ahaan in ay ka qayb qaataan iyo hay'adaha kale iyo gobolka ka jira marka waxa weeyaan run ahaantii dhibaatada indhaha baa naga qaadi kara guddidii taakulaynta qaranku ay soo gaadhay caasimaddan Ceergaab farxad weyn bay noo tahay inay noqoto hay'adda Keer hay'addii koowaad ee aan kala qayb galo guddida gobolka ee taakulaynta abaaraha in ay dadka jilicsan u soo gudbiyaan mucaawanooyin waliba tii loogu baahi badnaa ee biyaha aad iyo aad aan u mahadnaqaynaa waxaa kaloo farxad noo ah in ay guddida gobolku ka warbixisay in booyada fara badan oo hore in ay wax weyn soo wareejiyeen ummaddan way u calaamadsanaan doontaa cidda wax tartay iyo cidda aan wax tarin maalinta jilicsanaayeen aad baan idinku mahadnaqayaa halkaana kasii wada baan leeyahay gabagabadiina waxaa halkaas ka hadlay maayirka degmada Ceergaab Ismaaciil Haaji Nuur iyo Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fulay kor Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga jabiyo abaarta aamiin Ilaahay waa inuu deeqdiisa siiyo oo Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay noogu deeq marlabaadka runtii Keer aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waa mahadsantihiin guddiga qarankana way nala joogtaa guddiga gobolkana way nala joogtaa waa idinka guddoomanay aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hay'adda Keer oo maanta aanu kala wareegayno 200 oo booyadood waa idin kala wareegnay insha allaahu aad iyo aad ba u mahadsantihiin waxaan leenay aad baan idinku mahadcelinaa mana ilaabi doono yacni waxqabadka dhabta ah ee aad dadka reer Sanaag had iyo jeeraale aad maaragtay ku caawinaysaan Cabdiraxmaan Axmed Ilsan.